بريجي كابتن ايوب ايو ان سو دوينت دارود او سمي رج كلا سدا ان افيانكي مع وسلي دي ايو وريه بلوا كن مدى هوية أضو يقين انك مسؤولة الوحري نسي كي اللي راها مسؤول دايني لك كتال كوحري وحا اللي راها أت حبيبتي حبر حبيبتي بدشتها سؤول دو موضر ايه كتك ماشا وعداريه بوه اللي سو دوينتا يوتيوب ردي صوماليات شبكي اسرم يقول بك السود هو برنامج كومانتي ودبي هلع شاري اللاك ده بيج كفلو صود يوتيوب كسبسكرايب ده المعلم يوسف كصوفة كذا هذا تعين كموق سيسا سكين اسكالخ صود هو هذا النمي هو مال اللي هي قاع كبحاي وايد هدي عم كور مرحلة كاي مقالة مقدسة كلية الجانسيات ساك واحد وقف الشريعة قرح آد وين صود يا رسي بيش هراب كاسو الربيع اللي بقرح يو ciidamo oo dhashay beesha waa loo ka tirsanay guddada shanaad qaybta 27aad ee gobolka Hiiraan ku soo qabsaday qawaarijta kadib markay qawaarijtu lacag malaayiin siisay qaliyaasha ciidamada Soomaaliya si raggii qawaarij ku jiray gobolka Hiiraan xare inta loogu xaraayo wiilkii isqirxilayna loogu diyaariyo laakiin raggaas oo aad u fuljignaa gibruna ay ka shakisan oo loo maashay soo galay wax ku xiran yihiin sidii lagu toogtay laba askarina ay u dhaawacantay beesha waadle Soomaaliya haddii dawladdu ka jirtay ciidamadii aan kala soo celin hal isku keena laakiin waxaan rabaa inaan iraada ree Hiiraan hadii kaliyeen leedo socod waa ogtiyeen fuljignada cadawga shabaab waxa ka daran cadawga dawladda ku dhex jiro dawladdu ma wada xumaan laakiin waxa jiro rag malaayiin lacag qawaarista ka qaato cidii u dhaarsan yihiin meel ugu soo xareysay cidaas oo ayaguna iska xabacsan taatan taa ugu gudbo shir culay oo loo garan og yahay shir baahane dadka qaarna u yaqaaniin abdi xabiib ninka keenay bila kofrada bila hawiyo loo yaqaan beel aad u masayr badan laakiin aad hawiyinimadu macaan u tahay markay nin daarad oo filada joogo waxa la yiraahdaa dad maqashay yaa irirehey yaa irirehey yaa irirehey isaq halka ku xun waxa la yiraahdaa heraabahey yaa hawiyahey haddaad maqashan habar gidan halka ku xun ama dan ay leedahay wiilal wariyaala gobnimada horta waa inaad u dhalato awooga waxa ay noqomays wiilal wariyaala aa waxa booqdeen gobolada SSC qaatuma iyo budla ama hartilla si kale laaba martishoor waxaad aragteen yaan idinku daalina dhaac isagoo taas ka masayri wiilay ku casuumeen magaalada Hargeysa waxayna u ballamiyeen gabdho TikTok aad uga caaytama halkaasoo asoonan xishoonayno halkii maalinba hal sawir oo laba qofood kula jirto guriga uu deganay iridiisa ku soo gala waxaad aragteen idin sheegay aan waxba kuma daro waxbana kama jaro waxba meeshaas kama dhicin islaantii soo dhaweysay TV as daray sidii aan ninkii ugu qariyay halka markaad SSC joogto buu hoodla iyo dhulkaas ilaa iyo laascaano dadkaadu maleysid mudaharaad ama roobdoon farsaha la isguduunsiinayo suugaga laga dabaaldegayo garaadada khudbaynaayo waxaad u dhalan noqomaysid moqt isaaq hoodii gabadh tuuglaya kufsatay horta ay casuumeen shiina culeeyo ah dadka milyan views ka haysto ugu cadcad baraha bulshadana hawiye waxay dhahay waa inaan annaguna mid casuumna xamar markuu kasoo degayna hal gabadh oo warsan geli inay tahay iyo dhul maanta inay tahay ma qaan lambar 4 dukaan kula ganacsatada muqdisho ku jirto agroonka kusoo dhaweysa waxaad aragtay ku sheegay anigu moqto xamar markii la keenay ninkii nina u soo dhaartay hadda koor wax dhaxmareen qurbaha oo مسغولا لغولا عرارة بكا لغولا تونتا هرقيسو مقدشو إيا لاس عانا مركا دكي يوتيوب كي عصومين هرتا سي واحو دعين سيداد عرقتاي هيدو إنا كوشا يغو وما باني قبن نمد إيا قن نمدونا انت اسكو جرتاوا انتاس واحا واي واحا نهوية إيه إرير إيا داد عرقتو قلو حالكو كل عميا كنتو مركاز دان لدد كيان لغو جاوريرين واتا غرحيدا لسكو بالامينا واحا سوحكا جرمالي وابين هوية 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 haddaad maqashay adigu filada ninka jooga soo ogaa hadaan ugu yeyno durta ka soo kacdo waa daaro markuu tagan tii soo dhamaadare ayaga isku soo jeesto wadanin lug magac daran mid diida gibar guuleysatay mid kala diida taliye ma lug magac daran mid kala diida ayagii ilaahay isku salada waxa tiina idin ka sheega aniga ma eeday kartaa hasan daara wees wadaadki weyna ay hasan daara wees ahay anuu wax qalada uma wado waana u soo waag waa ogtiin dulmelo maah qofku wuxuu nahayn karo wuxuu yahayna kama qaado ninkaas oo argagixisada caalamiga uu kamid ahaa aas aasiyashii waxaan kamid u ahaa maxay dantu ciishay wiila la yiriye wiili saaqa oo godana la yiraahdo kasoo cararay
براغو دون كسور راعي سك كستي واحد تعيب وان قبيل كادت قلي ساهي حابها سو كسو الدقي على هذا الوسو دوي وضياشي كان يا عرطة لطمي كعمال اللي قد جيبيه قلن مدن كو شيئا نك رقا أمي سو دوي أمي حر أمي الدل وضياشي كان يا اللي الدلي السيقي يا اللي حر ما شو مصحوطان كو شيئا محبوس هذه هدات كورونتا السيسي تلافا نسيسو تري في المدى هذه غروت كو جوفتك واحد جرنا مدى برتان كبايسو maxay ku dhibey wuxuu facebook soo dhigay marka adduunka kama jirta maxbuus internet haysto oo wuxuu raba sameeyo haduu mid daroogo gadaa la xiray uu yahay taleefka waa laga reebaa si howlihii daroogada dad banaanka jooga oo ugu kala iibin hebelo meeshaas geey hebelo ka qaado soo nuugay haduu arkay si ay nasi oo no howlihii iyo fariimihii iyo talii meeshaas uga si aan taleefka laga qaado xasan daayra wees taleefan iyo qadaysiyan waan caayayna waalihi cabdiraxmaan cabshakuur oo gaalisiilihi ريزولو سارو افكار لك قليل ليهن مدعوينه وعاي ليهن عيدا كالا لا ويري ليهن نكان روحه وهاي واقعنا انو حرين يهينا محبوس ويهود او يهي نن حق جران دات كلو ديكر هادين مارك ميلو بولي ساسو قده هكو جران وكفا افساكرا اد هدوك السيس ولا لو وضاق ان دوغا معاد كربتا حازن داير اويس وحو قل دايا مركو انتو حبسيك كبحصدو بنان كتاقو weerar soo qaado ama asiga lagu qaado oo duurka ka soo hanjabo markaas waa garbaashayna sida kuwa duurka jooga laakiin nin gacantaada ku jira walaalo haddaad inta taleefan CCTV isoo caay iyo kamero aniga khalad ila ma lahane adiga isoo caay yiri ninkaas qof aad isoo caay tirine lama ka qabsado duqa waa yelka ee cimris intaas dhan yahay faraha laga qaado taleefanka ka qaado ku egya meesha ku xirto kugu xirnaana laakiin haddii tirada meeshaan iga soo caay facebook aan adiga la taleefkan adiga la internet kan adiga waxa la wuxuu sheegay waa ku saxan yahay marka saas la aan ku xisbi mi laakiin waxaan ogaa in liir xasan meesha saaxo taleefanka aan naga soo caay facebook aan soo dhig waxa duubto maxaa qalad uu leeyahay ninkaas marka qalad ma laha waxaan rabaa inaan idin sheego soomaaliya xaaladdu waa taas dadkii la casuumaa musqulo lagu xirtay ciidamadii la qalabeeyay inay qaraxyo loo diyaariyay riihiran state haddaan ku soo qatimo anu wacd waa idin kala daalay haddaan inta weli nooshiin idin kama safri karo fawdada naga dhaafa see lagu yiri imaaw ninkaad kaadkeedan ku hahayne waa cabsintiina idilaha weliba